السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو ونعكسن داو ضيال ملو البعض دوني الدافع ذاك الجوكتان هل كان أن عاوكو سوغن هاي ومقالة ذا قارسة قارهان وحان جوغنا قريقا مدانة عبد الرحمن بور مدانة هلغا سو دورتو وودكا سانغور دقمدا بلانبلا قارهان وودكا ديغا لغا سو دورتو سانغور ما لدينا ينكو مقنين meela badan ayaan soo marnay bal hadii aad noo dulmarto Cabdiraxmaan Buur muddadii lagu soo doortay Saangur waxyaabaha mashruucyaha aad meesha ka fulisay waxyaabaha bulshadaada aad u qabatay waxyaabaha aad doonayso mustaqbalka inaad u qabato abow aad baad u mahadsan tahay awalan horta maxaan rabaa inaan meejan ka salaamo dadweynaha reer Saangur iyo muslimiinta Soomaalida caalamka oo dhan waxaan maleeyni kursigan aan hayno waa kursi Ilaahay na siiyay dadweynihii baana na soo doortay oo fursad na siiyay inaan u shaqeyno inaan tusno waxaan u qaban karno waxaan maleeyni markii aan campaign ka ku jiray campaign ka aan wareegayno oo dadkii aan ka cusaneyn inayna doortaan waxyaala fara badan oo maxaa jira dadkii ay aad u xusanaayeen ay kamid tahay biyo la'aan ay kamid tahay isbitaalkii oo daawo la'aan ah oo kamid tahay wado xuma dhalinyarada oo school fees-ki iyo wixii you know dadkii wax walba ay sheegan jireen maxaa maleeyni waa ninka saddexaad aniga maxaan ahay qofkii saddexaad oo devolution ku maaday oo hadda matalaayo degmada Saangur markii aniga campaign-ka aan socday aad baan dadkii waxay u baahnaayeen oo dhan baan yaan ogaaneen oo ku dhex jiraa dhahay yaan aha campaign-ki markaan soconay dadka badigooda waxay ku cusanaayeen maxay ahaayeen biyo la'aan inay biyo haysanin oo wabiga maamooyinka aad ugu rafaasanaayeen shayga ugu hore oo horta aniga xilka aan iska saaray maxay ahayd in biyo la helo wardka biyo laga helo meel walbaba nin walbaba horta biyo u helo maxaa u maleeyni markii aan soo galeenay magaalooyin fara badan ilaa iyo 14 degma biyo la'aan bay ahaayeen dad rafaasan bay ahaayeen oo booyad iyo wax loo biyo ay gadan jireen laakiin aniga mid u koobaad horta xilka aan saaray maxay ahayd arrinta biyaha wardka asaga maxaa u maleeyni meelo badan ba hadda wax ka qabanay ilaa iyo shan ceel ayaa wardka laga qoday markaan aniga campaign-ka aan ku jiray oo aan socdo oo dadka wax aan ka cusanay meelo badan maxaa jira intaanan hadda soo gelin waxyaalo badan aan u qabanay maxaa ka mid ah meel aan 1.5 km biyo aan soo qaaday campaign-ka dhexdiisa meelo badan oo injima aan u hagaajiyay campaign-ki marka midda iyada maxay tusaysay waqtiga campaign-ki dadkan dad rafaasan oo maamul xumo ay haysay inay tahay markaan soo galnay magaalada hadda markaad magaalada ka baxdo magaalooyinkan kala raaya meelahan biyo way haysteen alxamdulillaah raaya campaign-ki engine baan ugaaday waqtiga campaign-ki iyagoo hata engine-ka halaabay marka iyaga engine-ka iyo facilitation-ka iyo waxa in loo hayaa joon ba horta iyaga mar walba waan la xariiraa wixii aan u qaban karnana waan u qabanaa magaalada ku soo dhow waa shabaax biyo la'aan bay ahayd laakiin hadda waa tagi kartaa waa soo arki kartaa hodan oo Saangur xagga ka jirto oo magaalo weyn ah biyo may haysan laakiin maanta biyay ku cabaan magaaladooda boohol baa loo qoday anigoo la kaashanayo hay'ada waraaqaha u qoray anigoo nin walba aan wax ka heli karin la kaashanayo meel walba faragelinayo boolahoodan maanta biyo haysataa boohol baa loo qoday ilaa piping baa loo suubi magaalada biyo ku cabaan mudane Cabdiraxmaan waan kugu wehelinaynay socdaalkaasi waxaan u maleynayaa raaya ilaa aan ka tagnay salka dambe aan ka tagnay Sigaale haddana dhanka iyo laamiga Shimbire aan soo marnay intaasoo dhan ceel baa ka qodan ama war baa ka taagan ama taangiya la saaray ha ahaato mid dowladda countiga adigoo aad ka tirsan tahay aad ka soo qaado mid hay'ad aad ka keento mid jeebkaagaba aad ka iibiso baahida halka ka jirtay waa biyaha iyo caafimaadka ugu badnaa cabdi oo safartii maalin hore aan wala soconay oo aan degmada ku wareegayay waana arkaysay arrimaha biyaha waxaan ka qabanay
أرين تام مجرد ده كهوري واحد كقبتين مجرد لكن إيه نفتوه ويد ده لهم واحد قبلا كانوا قبتين لكن أرين تاب باهي ده باهي جرتهت سيد الله سعوت مالين تيجي دهت بقول هذا مركان كبحني محن أني دلالة دلالوين أو سولاريزيشن لسه بيه دلالو ميدي أو تانجي الآن هاين أو تانجي وين أو بره الله هاي يجي كدم بهدنا لجارسية إلا إيو بقول هذا الله مقال الله كنيانجا أو أجرت عبار إلا إيو أفر كيلومتر أي بيه لجارسية أو بايبين هادوك عباين مقال ده دلالة هاد بيو هايستان بلش سيد أو كلامان تشاور هدير وباهين هو كقبيسان كلام باه baan u qodne biilaan be markii hore ahaayeen maanta biyohooday magaalada ku cabaayaan siigaalay meej u dambeysay oo aniga waqtiga campaign-ki pipeline aan u geeyay oo aan 1.5 km biya damcay inaa oga soo qaado oo waqtiga isku daay oo waday ayaa hadana markaan soo galnay fursad maxaan u helay inaan boohol u qodno eegna biya ee magaalada ku cabaan ka dambe hadda markaa tagtay Shimbiray Shimbiray sa ogsoon tihiin waa magaalo aad u weyn laakiin biilaan mar walba ay ka calaacalayaan baajire boohol baan u qodnay anoo la kaashanayay hay'ada hay'adooyinkii iyo dawladda iyo dawladda countyga maxaan u qodnay boohol boohol meej ku yaale tangiya oo 50,000 oo laba xabe waa loo dhisa oo biyaha kaydiyaan oo magaalada haddana maxay ku socotaa nin walba in biyo la pipe gareeyo oo magaalada la geeyo meelo maxay jiraan tuulooyin yar oo aan markii hore ahaysanin tangiyal oo kamid tahay Fonguj oo kamid tahay aadan eelay ee kamid tahay maxallaha magaalada Shiidle oo magaalada cusub ah oo magaala dadka hadda ay soo degeen oo magaalada Shiidle la dhii masajid baan ka hayaajinay magaalada hadda waa la degan yahay taangiyaan siinay biyan ku siinay marka arinta biyaha xil baan iska saarnay laakiin meelo ay san gaarin baa jira wali oo wali biyi aanan aynan helin ee kamid tahay hadda maal hore alxamdulillaah dawladda saraarna soo dhaxgashay cabsamad hadda biyo haystaan markii hore biyo la'aan ba ahaayeen laakiin maal hore dawladdi waa ya national kiba wax ka qabatay marka arimaha biyaha maxaa u maleeyni ku saabsan wordka inuu insha Allah ta'ala shantan sano wixii noo dhiman kale inaan wax ka qaban doono marka waa mid koowaad waa sanadka uu koowaad arimaha biyaha inaan xog saaro marka insha Allah marka baahida biyaha wordka Sangur maanta maxaad ku qiyaaseysaa boqolkiiba halka ay marayso wallahi marka aniga aan soo galay kursigan waqtiga aan soo galay oo li dhaariyay ka dambe boqolkiiba 30 ye marayse ayaa biyo haysatay laakiin maanta boqolkiiba 65 biyo way haystaan midana maxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo hay'adaha aan la tashaday oo aan wax ila qabteen oo ay kamid tahay Save the Children ee kamid tahay Islamic Relief ee kamid tahay Care waa dad ee kamid tahay Red Cross waa dad waxna la qabteen oo mar walba na garab taagan anagana aan u adeegan marka ninka madaxda asaga meej markii la qof la soo doorto maxaa la rabaa inuu xariiriyo dawladda asaga mas'uulka dadweynaha waa inuu dawladdana wax uga raadiyo hay'adana wax uga raadiyo marka arimaha biyaha maxaa maleeyni 165 hadda way naga soo dhamaatay insha Allah ta'ala maxaan rajaynayaa waa sanadku hore sanad kala waadna inta kale inaan wax la qaban insha Allah ta'ala waa tahay mudane aad baad uga mahadsan tahay umadaada qaabkaad ugu adeegtay waxaanana annaguna ku marqaati ayaanahay oo waan ku soo wareegnay waan soo aragnay dhulkii biyaha la gelinayo biyaha la qodayo maxaa kale oo caqabada oo ka jiro adiga deegaankaasi ama wadka Sangur ee laga soo doortay oo ka baxsan biyaha oo aad leedahay wax baad ka qabateen ama waad doonaysaa in wax laga qabto walaale maxaa u maleeyni dhinaca caafimaadka maanta magaalada Sanguri Health Center waa magaalo aad weyn magaalada iyada ah maanta daawo haysta laakiin maalinta aan soo galay daawooyin ma haysanin wasiirka ayaan la hadlay magaaladaasna maxaan codsaday in la geeyo dhaqtar maadaama ay health center tahay maamooyinkeena inay ku rafaadin inay gaarsi maadaan umulaad safar dheer soo galaan isbitaalka waa isbitaal weyn oo health center ah waraaq baan u qornay dawladda wasiirka ayaan la xiriiray caafimaadka maxaa u maleeyni muxuu ii ballan qaaday in la geeyo doono RCO la geeyo doono nurses la geeyo doono dhaqaatiir la geeyo doono laakiin daawooyin way haystaan dhaqaatiir haddana way haystaan laakiin kuma filno laakiin magaalooyinka kale sida hadda Balij oo kale daawooyin waa la geeyaa marka hore meejina wuu iska xirnaa midda ayidana maxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dawladda oo hoggaaminaya Nadiif Jaamac
oo arinta iyada wax igala qabtay oo arimahan caafimaadkana insha Allah xog saarayo waan u marqaati furi in magaalada dawladdi ay anigo marka dabagal iyo walatashi wax ku bixineyno in isbitaaladii maanta daawayn ay qabaan marka arinta daawada maxaa maleen isbitaalka kale oo xiran ba jira oo u baahan in la dhaaxtiro dawladdana waan la xariiri in renovation lagu soo biyo oo la dhaaxtiro maxkamada mid kiraaya waan isla soo marnay oo xirna maxkamad ah isbitaal cusub aan u baahanahay oo kamid tahay daloolomidi oo magaalada dhaxda baljina ka fog sangurna ka fog in isbitaal loo hayaajiyo magaalada nuno oo magaalo weyn ah iyadana oo ka tirsan wardka in dispensary ga dhaxdu maraya dawladda hore bilaawday laakiin way ka way may dhameystirin dawladdi waan dabagal baan ku jiraa in isbitaalka isbitaalaha dispensaryaha la dhameystiro marka meelaha kale insha Allah taala ay kamid tahay si shimbiri aan rabo inaan dawladda ugu mahadceli hadda daawooyin hadda way yar haystaan maal hor renovation bay soo dhigeen si degdeg ah in la hayaajiyo oo loo dhagac oo dib habeen loo soo biyo oo la dhayactiro dawladdana mid aan hadban u cilinaya hadda wali lama bixin qadaraaska qof lama siinin laakiin maxaa rajaynaa si degdeg ah insha Allah taala inuu lagu soo biyo laakiin waxyaalo badan oo maxaa jira u baahan in laga wala tashado dawladda kore iyo dawladda nationalka iyo dawladda countyga inay ay ka wala tashadaan gacmaha isqabsadaan oo dadka wax u qabtaan maxaa kamid ah hadda magaalada Sangur iyo midaan u soo gali rabay mudane buur hadda caafimaadka iyo biyaha oo waxyaabaha aasaasi ugu muhiimsan bulshada ah waxaan dareemayaa in aad talaabo qaadeen ka dowlad ahaan iyo ka mudan ahaan meesha laga soo doortayba baahida biyaha inta badan waa la soo afjaray tii caafimaadka dadaal ayaad wadaan waa maxay caqabadaha kale ee jiro meeshaas adiga laga soo doortay ee u baahan maxaysa tahay ka boor ahaan mustaqbalka waxyaabaha aad doonaysaa hadda ay ku qorsheysan inaad u qabato shacabki ku soo doortay waad baahsan tahay aniga maxaan ahay baarlamaankan hoose maxaan ka ahay deputy majority leader maxaan ahay chairmanka u xil saaran wadooyinka dawladda mid aan ka cusanay countyga iyo mid nationalka in wadooyinka la hayaajiyo maadaama hadda roobab far badan ay dhaceen wadooyinka waa isku mari laayahay in wadooyinki la furo oo wadooyinki tractoyin iyo la soo biyo grading taana maxaa maleeyay dawladda countyga ayaan ka cusanaya governorka waa la xariire uu diyaar buu yahay inuu wax ka qabto wardkayga kala xamaaha countyga oo dhanba maadaama aanahay chairmanka wadooyinka gudiga wadooyinka baarlamaanka maxaan cusan lahaa dawladda kore iyo dawladda hoose in ay wax ka qabtaan wadooyinka oo wadooyinka ay furaan hadda waa isku mar ilaahay dadkii hadda cuntam dadba cunna haysan hadda roobka intuu dhacay maxkamid shanta abaq maxkamid daanyar maxkamid dhinacan xaluuqo marka dadkii hadda waxay cunaan beelaahin waayo gaadiidki wax u geenaay malaha meel u maraan malaha marka maxaan rabaa dawladda inaan ka cusado oo hoggaaminayo asagna diyaar buu yahay in lacagaha ugu badan la geliyo wadooyinka maadaama hadda roobab badan ay nagu dhaceen qaasatan wali oo aan rabo inaan ka cusado gabanaaga magaalada Sangur magaalada marka dhex joogto hadda magaalada dhexdeeda la mari lahayd wadadii biyamareen ba iska noqotay wadadii wax hadda gaari ma mari karo maxaan ka cusan lahaa in ay maramin xoog la saaro maram loo soo biyo maxaladaha magaalada iyada oo wali bidan hadda aniga meeda laga soo doorto Sanguri ward oo maram la saaro ilaa iyo Balige oo maram loo saaro gabanaaga mid aan ka cusanaya maadaama magaalada hadda maanta ay tahay sub county wala soo gaazid gree DC inuu noo imaadaan rajaynayna waa magaalo hadda weynato oo Sanguri sub county la dhii oo DC geeda leh shaqaalaha county la han doono in uu xil uu iska saaro dhaqaale uu geliyo sub county ga cusub si aan dadkeena wax ugu qaban anaga oo dhanba maxaa xil naga saaran asaga xilka ka saaran county ga ayaa sidoo kale anagana naga saaran wardka wixii asaga maanta uu ka qabto wardka uu ka qabto asaga magac u tahay anagana magac weyn u tahay inaan dadkii wax u qabana maxaa u maleeyay ward xafiis u dhisay oo ward walba xafiis bay county ga ka dhiseen ward walba oo maanta county gan soddonka ward oo xafiis aan lahayn malaha ward walba waa laga xafiis baa laga dhisay xafiiska maxaa la rabaa inuu dadweynaha u adeego
أنا أنا فيديسنو ما موين كي يكون رفادين سب نمان كوردر كي جوجان أو كي إنفارومنتا هذا كي ريفينيو هذا ما موين كي وحي أقرب هذان كاونتي كوشقله إن ما جودة كهلان أي أسو رفادين أي هو مانين مقالة مدة كلو أنا جا لبكوين أدنو هايستو مقالة جارس بأدو في ديسا مقالة جارس ويف دي ويناتي إلا يوم حيجة شيء ميجي وود كيجا محاو ملايني مانتا gudaha halos oo gale Garissa township ee wadkaaga ma kala go'o ma kala aha laakiin marka aad fiiriso waa laba wad oo kala ah waa magaalo Garissa magaalada waa municipality anaga laakiin municipality minhin anaga maxaanahay wad oo miyi ah dhulkeena anaga waa dhul xoolo dhaqata ah dadkeena anaga noloshooda waa xoolo dhaqata marka hadii lagu soo duulo oo nin ama saddex nin ama afar nin ama dad antay Garissa ka soo baxaan waraaqi Garissa ka soo qaataan imaadaan dulalkii dadkii miyiga xoolahi ay daaqi lahaayeen intaas oo ay kar xirnaayeen mid horta mid aniga shakhsi ahaanteed aan ogalaan ma aha maanta aan ogalaaneen bari waan ogalaaneen mid aan rabno haddu ila yaraada sub county ga marka imaato oo DC gu uu maado oo dawladda county ga aan ka cusaneyna maxaa way in ay suubiyaan demarcation in ay suubiyaan ay bananaanka soo dhigaan eena sheegan governor-gana uu sheego MB ga balanbala laga soo doorto uu sheego DC geena imaan doon insha Allah ta'ala waan rajaynaa inuu noo imaado ee dawladda iman doonto OSPD iyo wax iman doono oo sub county ga iman doono in ay kala bixiyaan Garissa township iyo Sanguri sub county nidaamkoodi xuduudo ay yeeshaan dhulalkan dadkan ay xirnaayeen ay ku kaceen waa mid hadda aad khilaafaad fara badan keeno waa mid keeno isdil maxaa maleen meeqa qof ay ku dhimaad way badiin Garissa wax kala hadal isku madilo marka aniga maxaan rabnaa dadka magaalada waraaqda laga soo seenay oo municipality ay soo seenayaan anaga municipality manihin haday rabta dawladda county ga inay dhul nisiyaan mise waraaq ay nisiyaan magaalada dhul magaalada inaga siyaan laakiin inay soo ay dhul neega siyaan Sanguri ward mid hadda maanta ogalaan ma aha bari baan ogalaan bari dambe baan ogalaan aad bal maasanta mudane boor intaas oo dhana wax qabada waxa aad soo qabatay iyo kuwa kale ee la doonay in la qabto waxay ka bilaawdaan maamul wadajir iyo dad isku duuban oo bulshadii soo dooratay wax u qabanayo kaasan bil ahaan meesha idan ka soo doortay buuq yar ayaad ku jirteen haddana waxyaabo badan ayaad u soo qabatay deegaankaaga waxyaabo kalena waad doonaysaa inta badanna waa sharciyo u baahan in la mariyo baarlamaanka xiriirkiina baarlamaanka intuu ku dambeeyay arimaha horta arimaha iska yar socodin waaye waa arimaha hadda maxkamad taalo kulli nin walba wala socda idaacadda uu dhageysanay nin walba uu arkay wixii meeja ka jiro arinta meeja ka jirta horta waa iska maamul dal maamul xuma anaga madax baan aheyn azimio ana dibita majority leader waaha walaalkay abubakar muxuu aha majority leader shaqaan u baxnay markaan soo noqono hadana speaker asagoo koox yar oo todoba aan ka badneyn ayaa wax suubiye markuu suubiye anaga dagaal ii qalalaysa ma nikeen maxkamad baan aanna maxkamad baan soo celisay laakiin maxaa nasiib darro ah ninkii la rabi inuu ilaaliyo sharciiga wadanka ilaaliya sharciiga baarlamaanka in uu asaga ku adkaysto umad adkaysto wadankana ma aha wadan aan sharci lahayn anaga maadaama uu ku adkaystay maxkamaddi baan ku noqonay maxkamaddi wax la dhihi contempt ayaa lagu qaaday in uu diiday sharciiga ka imaaday ama go'aanka ka imaaday maxkamada uu diiday speakerka maxkamadda taariikh 29 bay ka bixinaysaa go'aankeeda laakiin nasiib darro aniga aan la yaabo oo beenta ugu weynayd oo aan la yaabo maxay ahayd markuu socday maxkamada in wakiilka speakerka uu dhaho anaga xafiiska joognaa wali uu been abuuro uu dhaho nimankan maxkamada maxay u maadeen anaga ma sheegi karno nimankan iyaga xafiiska joogan xafiiski markaan tagi lahayna aqabad uu ku yahay speakerka marka maxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego arintan ma aha arin ku saleysan qabiil arin qabiil lagu kula jirtana ma aha maxaa u maleeyay wax baarlamaanka ka dhaco waa baarlamaanka meel janna masajid ma aha ama meel quraan lagu akhristo ma aha waa meel la rabo in bulshada lagu adeego sharciyna lagu ilaaliyo marka speakerka maxaan ka cusanay sharciyga inuu ilaali anaga sharciyga ilaalinayna sharciyga ilaali waxaan soo gaarnay gabagabadii wareysigeena kasoo safartaadii booqashada iyo wax qabadkaada nin muddo siyaasadda ku soo jiraatay marar badan baad soo tartantay bulshada waad ku soo dhex jirtay haddana waxaa ta MCA ga laga soo doortay Sanguri ward
مستقبل كاغا سياسة مسانغور بوكي هاي مساو هوغا كدروكسي اد بادو ما سنت هاي محمد مالاني هاد الكونتراكت مالاغا سانغور وود انا دوالي صدرت او هاد النين مدحوان خير بان لي او هاد ملبان كجرا مدة افرسان وي هرت سياسة انا واسكهاب الدمب هادو إلا يراد محالك يا بابا ونظيفنا مادام أو كباحا إنا حتى قبنا أوسو إستاغو أما إنبيو إستاغو لكن مدى إيو كحيران تهي وإن وحقبت كيغل أركو كور إمسي موسون غندونا مسوسي تلابي دونا والله مدى بحقو تالا ددوينها ددوينها دي دهان ننكي وحو نوقبتي هنو جوغو أما كوربان وضينا أنا جا ميدان ديدا ما هم حنجعلان له ولي إنن أنت إنك بدن أورس عضو دكتي أنا وح أصي قبته بدوينه وطالة ها محل جا يا بابا إني أي دهان أنا جا كامن مارن ما أنت إنها نوجوك تار ما مارك هذي بالشدة كع وستبور وح بعد نوجوك وجوجي وانجوج هذي إيه دهان وح أنت أنكر من وح كبدن باق بتي هربان قوة أنا أو جفنا وارمنا أنا نقطة إم بي وارمته أنا نقطة أما سنة تاو وارمته إنه جيان ربع إنها نو نقطة diyaar baan u ahay mustaqbalka aad bulshadaas ku xirin reesaanguur maanta reesaanguur buu ku xiray aad baad u mahadsantahay gunti iyo gabagabadii adigoo ka faa'iideysanaya fursadan umada ku daawaneysa gaar ahaan reesaanguur iyo guud ahaan bagaaris maxaad ugu baaqaysaa maxaan rabaa horta awalan inaan ugu ka bilaabo wardka maxaa u maleeyay anaga sanguri sub county ayaan helay DC balagen raba kullu wasiirka maal hore ila wasiirka maal hore uu sheegay uu shaaciyay in uu maan doono marka horta inaan soo dhaweyno sub county ga dawladda waxyaala badan beelimaani ciidanka laga qori jiray sub county kale oo kale la qori shaqaal laga heli dadka beecsharada wax bay ka heli doonaan maxaaladda dhulki asaga aha iyo wax waan fici marka maxaan rabaa horta inaan soo dhabeyno DC-ga iyo sub county-ga mid labeeyso maxaan rabaa inaan u baaqo dadka inay nabad ku dadaalaan meel walba ay joogan nabad lagu dadaalo nabada oo baa muhiim ah wax qabad muxuu dhici kara ama wax maxaa la qaban kara markuu markay nabad jirto reesanguurna maxaan rabaa inaan u sheego waa shaqo diyaar umanihiin qalal dad yar oo meelaha ka hadlo oo ninkii wax meelaha wado anaga waa inaan u shaqeyno dadweynaha marka wixii maanta aan u qabano ilaahayna ajir wuu naga siini dadkana way ku mahadcelinayaan aad baad u mahadsantahay mudane boor sida sharaf talaacaa oo aad noogu casuuntay gurigaaga mahadsantahay soo dhawaada